الحمد لله رب العالمين المركلة وحان ربنا إن عن هلكن إذا كوفا فاهنه شير جرائد أو كسابسا مرحلة دي هي كلا جدسنا لصومر أيامها كسابسا جيد سعودك إيو مامل سدة دولة قبلات كجل مدوك سدة على سعودان بو حان صومر نودد دار أو له ماركتي عقب ضفر بدن أو مركز تكو جدادنا إن وداس فرلا وسعده caqabadaha soo socday ee faraha badnaa waxay ahaayeen mid aan la dhisi karin ilaa laga helo galmudug oo loo dhan yahay ama la wada leeyahay inta laga helayo ilaa waxay u baahneyd in la xaliyo caqabadahaas alxamdulillaahi ilaahay baa mahad iska leh maanta waxaan maraynaa in aan iska soo wada xaalinay dhammaan caqabadihii soo jireenka ahaa ee qaarkoodna ay ragaadiyeen maamul goboleedka galmudug qaarna ay dib ka yimaadeen qaarna ay yihiin kuwa sababay inay galmudug mar labaad dib loo dhiso oo ay burburto saas daraaddeed maanta oo ay tahay taariikhdu 8 bishii Janaayo 2020 waxaan rabnaa inaan la wadaagno arrimaha soo socda sida aad la socotaanba caqabadihii kuwa ugu muhiimsanaa ama ugu xoogga badnaa waxaa ka mid ahayd oo annaguna aan sugeynay aynaanan doonin inaan ka hor dhacno arrintii ku saabsaneed أهل السنة هي خلاف كي كده حجري مارك تي دبود السدة قل مدوك طلبات إن إلهي بقى ما هاد سكال عرين تاس وانصاح لني إن دولة الصومالية أنا بحي جل سي وقتي هي ددال فربضن وعن كلا جو لهين أخيرا نقصوا دم علي إن علم الدين كأهل السنة والجماعة وأيوة أنا كمل أهاي سامي السياسة قل مدوك إن عرين تودي لبسه هالشيء إسجد دار كدب la xaliyo la maaragtay muwaafaqo guudna laga soo gaaro isla markaasna xildhibaanadii 20 ka ahaa ee loo qoondeeyay ahlus sunna wal jamaaca maalintii jimcaha ee la soo dhaafay aan soo farfay gareynay soo xaqiijinay kadibna aan ka soo aqbalnay liiskii madaxa xukuumadda dr shaq shaakir oo aan leenahay waa ku mahadsan yahay ما هداس أيضا وحن لو ذاك إنها مدة أي دولة الصومالية أي جلسي وقتها يو فرصة ماذا أي جلسة أيضا وأقوم هاد علينا إن دبودي سيدا قل مدوك إن وحن ربنا مر كمانت مر هدي عن صور دافنة عقبتي هي جري إن أو كوجدا منا دبودي سيدا قل مدوك إن وحي مانت كدم بيا عن ربنا إن إذا نو ذاك نكو إن نوب لعبنا يسوع مانت أو سيدا بيشة جنايو لبكون إلى باتنكا soo xulistii xildhibaanada galmudug oo in muddo ahba la sugayay kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee galmudug waxaan kaloo maanta iyaduna aan noo dhammaanaya haddii alla idmo in aan sameyno ku tababarista odayaasha dhaqanka habraacyadii ay mari lahaayeen inta ay soo xulayaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka galmudug intaas markii aan isla gaarno kadibna waxaan guda gelaynaa haddii alla idmo xalinta khilaafaadka ama cabashooyinka ka dhasha xulistaas ayaan guda gelinaa haddii ilaah yiraahdo intaas ka bacdina waxaan rabnaa markii xalintaas aan ka dhammaano in aan maaragtay marino nidaamkii iyo kala shaandayntii iyo habraaciddii in xildhibaanadu ay soo mareen proseskii saxda ahay oo ay markaas uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka labaad ee galmudug kadibna waxaan maaragtay isku keeni doonaa oo aan maaragtay dhaarin doonaa xildhibaanada galmudug baarlamaanka labaad haddii alla idmo marka waxaan rabnaa inaan intaas in la wadaagno maanta oo shaqadeenna ugu horreysay uguna muhiimsanaad ay tahay inaan bilowno proseskii intii hore waxay ahayd geedqaadkii iyo maaragtay hortabinadii ka horreeyay inaan soo gaarno booskan oo ah inaan maanta dhab u bilaabayno qabashada iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka wa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh